جعل لكم سو دو هذا يوتيوب كان تو شو وحن جعل الله لايك سبسكرايب يا شير بينا تراضو صاحب هذا اللي هو ذا جعل برامج كنا وحن مانته واحد لنا وارمى قلب دوجي جعل قلب دوجي وحن كور إنسان إن دجال لحوق إن أي كده إن شاء الله تو يدرات مركي دمر أو دجال هكو الذي إن أي سديبان علماء دي أهل السنة والجماعة أو مدرب بأعجى كتير نسي أدن أكتين إن أي هالجماعة لهاين أو إلا دجال من كوحدة أرجع كحسة آه الشباب دجال كان أيه وجهه فربضها لكن وجهه أقو قطر سن وحوها كوحدة اعتسام لي رهدو إيه وهاوية ده أرجع كحسة آه يعتقدنا كوحدة اعتسام ويكون مدرسين علماء الصومعة لا أعتقدنا له شيخ بشير سلط قدومي هوية نكوا نك شركة قدومي عند علماء الصومعة الاعتسام كوحدة يصير كل قدومي خي هنيها جال يا مرحبا حسود بدن سير قابلنا اعتسام وشيرنا وأرديمات يكون مدرسينه وهابية وين مقرن سايي دعاء سكوت الماما وحسود بدن أنقذوا قادك على نشيق اللي هذا أمول بتكلي له شبيلي شيق بنقلي له هذا محمد إدريس رقم عاسة هو شيخ بشير سعاد أي قدومي وأه وأه قدومي هاي ده وحوي علماء الصوماليات نشيقته إسلام كان أه قدوميها وهو على احتسام على احتسام مركز حكومة سن وهابي أردن علماء دي وهوينيد كوائد الشيعة كمدا جال يا المركز كوحدة تن وحي كشقينا هايين متدر با إن أهل السنة والجماعة وقبرة الحجوغة لغا السعر ورولكاس قعانت على الشباب القريب سببتنا محاية تحاي الشباب وكوحبا يسن وكترسن كوحدة احتسام لكن دادكم مركز كوركا فيشان يسفهمي كرينين اتسام حكو شغل هذا هو ده دهن وهوين مساجد ده كهل تي في دي ميلها كسو موقده وبرامجها لا عارف اي وعدين هي او امل شبيري اي كميديين اي ادريس كان اي كونوا عاصه تلمامها سله شيخ بشير سعد وحمد جوجه اي وجيسنا اي رغا مدحده واه اي حولها كلا ودا حق اورك كوخده اتسام رغاس وي شبابنا وغرب كوبيسن اي كوخده oo shabab ku taqaanaan oo dadkan dadka dilahay dhulka wada qabsaday balaayada way nimanka marka suufiyada ah ee arsunal jamaa gobolada dhexe ayay shabab ku xoreeyeen wax kale ma shabab ka dhulka soo galeen ayay wax ay bilaabeen inay qabuurta ay soo saaraan culumada wuliyada ah ee dhulka ku aasan ee Soomaalidu ay wada sharfeeso arintaasna aad baa xor ku xumaaday culumada ahna sunnal jamaa dhulka suufiyada dabadeedna شيخ مع المحمود سوى هجامي كوحد وعمد دربة أيو أباب البلابي دبدينا وصبح بروع دين وهو بهلي كران وحي أود هلي كران يجو أن دولة كالمين إد كلا إسا كالمين بالعالم عالم كالمين أفريقيا إيه إذا ما إسا كالمين أي أنت أود سكو أروريا أي شباب كسارين لو سمرب مرائل مطبان لوكيونان ولام يقدن أي شباب كسفين تبدأنا بعدي وقت بتجين وتولي فربنا كقصرين. مركز شباب هو كسر هري أج ألبور. سو ألبور جوا أي إذا ما إتوبيا أنا ودكتي نسوا جلنا قمر كجلدود. تبدأنا ألبور أي قصرين. إذا ما إتوبيا أنا مركز دم بأي كسر لابتن. تبدأنا إذا إتوبيا أنا يودن كده كل لابتن. سير خبر هسه. مركز ألبور نشاب كورسيز سجوا. نيمان كان مركز نيمان هالجمال أو سداسي هاين. واحد على مركز اعتسام ما دام كحديميد اي تاي ما جعل السياسه دا للفرجيني اهل السنه والجماعه ما دام اي كوخ وود اي نوقدين او يدول قبسدين او يدوغان جوغان او سيده وهابيه الشباب او اي دول ايونا فديان اي واحد نوقدين قيب كنوقدان سياسه دا حواي اهل السنه اعتسام كان وهابيه هي وحي قيب او نوقدين هيئه علماء ايو هيئه علماء شيخته اي وها سو دمي فديي marka dambe wuxuu ogalaadeen in culimada ahlus sunna wal jamaa'a suufiyada ay wax ka siiyaan waana sababta sheekh soomuuga aad hadda umul ay isku dhaahayeen ayaa wax laga dhigay inuu noqdo afayeenka kooxda hay'adda culimada Soomaaliyeed gudoomiyaha hay'adda iyo maamulka kale oo dhan waa ixtisaab oo wahabiya waxa cusub mudan jaalayaal marka arintan mudaba way socotay ixtisaab ayaana qayb ka ahayd oo hadda farmaajo aan iska siyaasi oo shala maraykanka yimid oo doorashada bariyada ugu guulaysay waa iska baxay waa hadda awood gaar ah oo asagu u wartaa ma jirto
ciidan gaar ugu qoranna ma leh ciidamadaana waa ciidamo awl la qornaa wax waa lagu dardaray dabcan magacay waa loo bixiyey haram aad iyo hebel iyo waa layir gorgor iyo waxba la leeyahay laakiin asaga shaqsi inuu ka yahay oo ictisaam iyo koox diimeedyada wahaabiyada ay gadaal ka riixahayaan in ahlusunna waljamaaca deegaanka lagala wareegan ay doonahayaan ayaa iska cadyaalay waxay muddo jaalayaal tilaabadii ku horreysay sidii ay rabeen garanaysaa ictisaam ay u dhacday oo macalinkii iyo shiiqii hadda siyaasadii banaanka inay uga baxeen kooxahan way joogaan macalinku waliba wuu hadlay wuxuu yidhi annaga waxaan wadnay koox diimeed aan ahayn ahlusunna waljamaaca fakerkeena faker laga tanaasulaayo maahan laakiin siyaasad ahaan waa joojinay waxaad moodaa marka macalinka laftigiis marka dagaalka uu ku socday in xaaladda ay qaboojiyeen oo ay siyaasad qaateen oo yidhaahdeen war waa nala hayaaye waa nala soo galaye maxaanu yeelnaa jaalayaal hadalkaasna hadal fiicanan u fahma aniga waa inaad mararka qaar aad taqaanaa sida loo galgasho marka lagu galo mugta aadan usoo dhaweeyey dagaalka haddaadba aragtidba inaad guul ka gaarayn waxa fiican inaad markiiba aad tala keento taladooduna ma xumo maxaa waaye ciidana dhan walba looga keenay hub waaweynna waa lagu garaacay jaalayaal nimankan wahaabiyada ah jaalayaal waa niman noocaas ah way isbahaysteen waxay usoo jeedaan waa dagaal waxaana xusid mudan waxaa sidoo kale aada uga sii caysiyey sheekh suumo uu isaga qabsada umulwaadka la yihaahdo isagoo xamar stadium muqdisho raba inuu garanaysaay ama stadium conis garoon weynu muqdisho ku yaala ayuu doonahay uman inuu dadkala hadlo november sanadkii tegay 2019 dabadeedna waa sheekh suumo isaga hadla uu yiri ma hadli karo umul waa ninkii iftooday dadka soomaaliyeed in la laayo dadkii uu laayay dadkoodii iyo ilmahoodiin wax u sheegi maayo ayuu yiri dabcan waana sax wuu iftooday oo waxa uu yiri waa gaalo waana murtad dowladda cabdullaahi yuusuf markaa ayuu haddana iftooday dowladdii sheekh shariif jaalayaal marka sidaa markii hadalkiisii ayaa lagu qabsaday dabadeedna dad fara badana isku soo baxay ahlusunna waljamaaca qayb weynay ka noqotay waa la joojiyey waa lagu yeedin dowladda federaalka waa la qabanhayaa tiri marka dambena waa iga joojiyey wax kalena maa marka ictisaam arintaasna way kasii xanaaqday awalna magaranaysaa way kala fogaayeen taasna waxay ku dhalisay laftigooda inay xoog saaraan in ahlusunna waljamaaca meesha laga saaro oo ictisaam xooggoodii oo dhan waxaadna ogtihin jaalayaal hantiilayaal leeyihiin oo shirkadaha waaweyn oo dhan ee lacagta haysaa maanta garweyn ama iltixaadka hore saa u taqaaneen ama kooxda ictisaam hadda ah iltixaadka hore ayaa iminka ictisaam ah waayagi hore alwaxdu ayuu ahaa jiray wuxuu noqday alitixaad dabadeedna wuxuu noqday alictisaam alictisaam buu iminka joogaa oo sheekh bashiir salaad ayaa uu madaxa alwaxda markuu ahaa jirayna waxaa madax u ahaa jiray sheekh cali warsame oo ma garanaysaayey jooga burca iminka waayeelah marka ururkan uu soo bedelahay alwaxdu ahaa alitixaad buu noqday waad ogeedeen markay dagaalamahayeen xasan daahir hogaamiyaha uu ka ahaa oo boosaaso iyo bari ay ka dagaalamahayeen oo cabdullahi yuusuf qabteen sidoo kale iltixaad waxa xusuus badan jaalaya inay marka kula dagaalameen maxamed faarax cadiid iyo gada iyo dhulka dhul fara badan ay isku qabteen nimankaan muddo dheerba surwaalka inta gaabsadeena dagaal wadeen laakiin mar walba waa laga adkaanahay sidaan marna uma soo awoodeysan mogta marka jaalayaal nimanka kan niman noocaas wey marka waxaad moodaa hadda ahdaaftooda inay gaareen ahdaaftoodii say tahay inay u gaareen oo ahlusunna waljamaaca deegaankii laga farbixiyey dowladda federaalkaahna ay timid oo dowladda federaalka jaalayaal ammaan meesha inuusan ka jirin ayaa ka warqabtaan oo tusaale ahaan lama sugi karo ammaanka dhulsamareeb oo dowladda federaalka qaab loogu soo hagaagan malahan oo ahlusunna waljamaaca nidaam hoos ka dhisan oo qaab diimeed u dhisan oo magaranaysa argagixisada al-shabaab inay si lilaahi ah iyo adag cabsi ula dagaalamaan ayuu ku dhisnaaya waana sida shabaabka laftigood oo shabaabka hadda qofkii arkaan way gowracaan oo aada looga baqaaho xataa qof sirdoona ma geli karo maanta oo jaajuuska iyo wixii loo dilahay waa arag qofa xataa iska tuumaayaan dilahay qoladaana sidaa kal camal ay ahaayeen dabcan inkastoo aysan sida shabaab gaarsiisnayn haddana aada bay u foojognaayeen qof walba soo galahaya magaalada dadka jooga waxay qabanhayeen waxaasoo dhan ay ka warhayeen ammaanka markii la sugahayeen saasay waana gurceel ayda ka dhacday nin isqariira oo ayda la qabtay oo wiil isku duubay marka jaalayaal marka dhulkii hadda nimankii way baneeyeen oo waxaa xusud mudan marka waadadii gacantooda laga saaray waana siyaasad guud oo ahlusunna waljamaaca looga soo horjeeday oo wahaabiyo dhanna isugu tagtay gaar ahaan kooxda al-ictisaam
ee sheekh bashiir salaad ninka la yiraahdo ee hay-adda culimada soomaaliyeed madaxda ka yahay oo qayb ka yahay siyaasadda farmaajona hadda kulli waa nin iska siyaasiyey farmaajo laakiin loogu aftirhayo laakiin koox diimeedyo ay ku hoos jiraan ayaa aniga ii muuqanaysa dabca waan sida ay tahay wadaaduna arrintaas way ka warqabaan oo waana sababta keenta inay isdhiibaan xaaladan ay dejiyeen sababtaas baa ugu wacneed jaalayaal marka wadaadadu way isdhiibeen alsunna waljamaca marka meesha inay ka baxdaa muuqanaysa al-shabaab goormay soo geli doonaan ilaa imise ku qaadan doontaa ma sanad dabadeed ma dhowr bil dabadeed marka waanu eegi doonaa meesha ay ku dambeyso waxa weeye xaalada magaalooyinka dhuusamareeb guraceel iyo batabaan oo ay si gaar ah gacanta ugu hayeen kooxda ahlusunna waljamaaca ee hogaamiyaha guudka yahay macalin maxamuud isla markaana waxa weeye xagga siyaasadda uu qaabilsan yahay sheekh shaakir oo madaxa xukuumadda galmudug ahaa marna markaa koox isaga taageersan ay u doorteen madaxweynaha waxa weeye jaalayaal galmudug barnaamijkeenii aanu ku eegeynay xaalada siyaasadeed markaa waxa weeye galmudug gaar ahaan ahlusunna waljamaaca oo meesha ka baxday iyo gacanta ay ku leeyihiin waxa weeye kooxda argagixisada ah ee wahaabiyada ah ee calcitisaam ee dhaqaalaha iyo xoolaha iyo balaayadii oo dhan isku haysta ay ka dambeeyeen ka bixitaanka waxa weeye ama awood maroojinta lagu sameeyey ahlusunna waljamaaca jaalayaal inta ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka waxaan jeclaan lahaa jaalla youtubekaga like subscribe iyo share baynaa tiraahdo inta aan u dambe kulmi doono barnaamijkan lamid waxaan idiga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo jaallayaal.